بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت وحاء هل كان كلهم قضية لأن نويري وزارة قرشين أهان أنا في تيم كيد وزارة وحيها أقسمها جود وحيها مهم كه وزارة الشقادة هو هنا هي أدي استاتيستيك هذا جود مالية دي قرشين ت قلها شعب كسوماليات كلهم كوحوها إن وحنا جويديا سنة كي هذا أنجوجني يوحي وزارة أخب سومي كلهم دير أو لا يسدح ساعة ضد كله بان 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 يالني oo aan ku warbixineynay wixii noo qabsomay iyo waxa aan shaqadooda gudi ku kala jirno iyo meesha aan rabno inaan heegsano qorshaha howlaadkeena ka wasaarad ahaan waxa ugu muhiimsana wasaaradda qorsheynta howla waaweyn oo dawladda waa hay'adii ama wasaaradii masuulka ka ahayd qorshaha dalka ama qorshaha horumarka dalka waxay aad wax noogu weydiyeen meesha uu maray qorshaha horumarka oo ah dib u eegistii ugu dambeysay oo hadda soo gabagabeeyay sanad iyo barka inoo haray iyo waxa la rabo in la ajif gareeyo sanadkii hadda soo dhamaaday waxyaabihii ugu waaweynaayo noo qabsomay mashruucyada dalka ka socda sida loo coordinate gareeynaayo mashruucyada hadii culays ka jiraan qaar kood iyo hadii aysan ma taqaana fulintooda iyo deegaanada inta badan ee laga fulinayo mashruucyada horumarka arrimahaasan inta badan looga hadlay sidoo kale inta wasaaradda waxay mas'uul ka tahay deeqaha caalamiga isku dubridkooda iyo la shaqeynta hay'adaha caalamiga ayadana wax badan bay naga su'aaleen arrimahaas oo dhan lagu faaqiday kulan aad iyo aad miro dhal ayuu ahaa waana kaga mahadcelinaynaa guddiga oo oversight-ka iyo korjoogteynta nagu leh waxaan ugu talagalnay mashaariicda dalka ka socda iyo howlaha dowladda ay waddo wasaaradda qorsheynta waxay leedahay wax la dhahaa qiimeynta iyo korjoogteynta ama wax la dhahaa MNE mashaariicda dalka ka socda si intuu mashruucu socdo loo monitor gareeyo loo qiimeeyo markuu dhamaadana evaluation-kii hawshaas in ujeedooyinkii iyo hadafkii loo mashruucaas loo suubiyo la gaaray loo dabagalo dowladda soomaaliyeed malahan wax kuma lahan wax la dhaho budgetka kuma lahan qoondo fiican kuma lahan waxaan aad ugu codsanay maadaama guddigan guddigii isla korjoogteynta nagu lahaa uu yahay haddana guddigii mas'uulka ka ahaa diyaarinta iyo la shaqeynta ee ka shaqeynta arrimaha budgetka inay muhiim tahay dhabna ay naga tahay inaan mashaariicda si loo korjoogteeyo budget ama qoondo inaan ku lahaano maxaan ku dhahaa budgetka dowladda sidaasaan waxaan ka codsanay inay nagala shaqeeyaan si mas'uuliyadda shaqo ee aan leenahay aan u gudan karno khaasatan markay noqoto qiimeynta iyo korjoogteynta waa su'aal aad u fiican shaqaalaha dowladda khaasatan hadda waxyaabaha aan ka shaqeynay ee qorsheynta iyo MNEska iyo dhaqaaleyahanna iyo waxaan ku dhahaa waxyaabaha la dhaho ama statisticians qofka asoo wax kale soo bartay laga yaabaa waaxd inuu ka shaqeeyo markasta wuxuu u baahan yahay tababar iyo markasta dee oo aqoontiis kor loo qaadayo macadkan mar dhowaan aasaaseena qorsheyntiisa waxaan soo bilownay almost 6 bilood la soo dhaafay muddada ugu dhaqsii badanaan sameynayna macad lagu tababaray kaadiriinta ka shaqeyso qaybahan kala duwan ee planning-ka MNEska statisticians-ka dhaqaalaha waxyaabahaas oo dhan marka asagana dee qoondeyntan in lagu daran aan ka codsanay maadaama muhiimad gooni u leedahay inaan dadkeena aan tababarno insha allah hadduu ilaahay raali